بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين با ملك استوي حلك السيد انتهي ملك استوي الدنيا دع على ذلك جوكتان ومرك لي يبرنامج هذا نتحناها يتكلم سعر تينا ايرو تي في وحنا دلنا انهاي هرجل ونعكسن انتينا هرجل ككوجرتو انت فيتك اي وتهينا وحنا لنا في نمو ونعكسن دتك هنا ولي واجو برين هيرتو وبري كوجريجن وحنا لنا هاي وبري ونعكسن reer afrika kulli waa dalan dool waa casar liiq qarna waa haweeyaan waxay ku jiraan ma u maleynaya in hargal dabadi in waxan maanta halkan in kaga soo tabinaya barnaamijkeena aan u balansaneen in ugu magac daray boqortooyadii ka habari waa ayaanu dul istaagi doonaa dhamaantii waan soo wada dhaweynaya waxan ka cudur daaranaya barnaamijkan waxa igala qayb qaadan lahaa si toos ah professor Sadiq Eno oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo aad ugu takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waliba taariikhda geeska Afrika iyo dunidaba. Professor Sadiq Eno waxa uu safar ku marayaa wadamo ka mid ah bartamaha Afrika, sidaa darteed mashquul badan oo uu noqday ayaanu markaa inoogu suurtagal weyday inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Barnaamijkeena boqortooyada ka habari waxaynu ku soo qaadan doonaa dhulkii aan hore uga sheekeynay ee marna la oran jiray dhulkii ee bayaasha, marna la oran jiray dhulkii udugga, marna la oran jiray dhulkii asalka maanta loo yaqaano gobollada Puntland. Boqortooyadan ka habari, erey bixinta ka habari aniga kulli erey bixintaas u sameeyey, kaahna waad garanaysaan oo dee ilayska quruxdiisa cadceedda subax markay soo baxdo kaaheeda halka uu ka yimaado ama kaaha loo isticmaalo dayaxa ilayska dayaxa. Marka waa wax aad u ballaadhay oo milgay iyo qiimo yeeshay ayaan ku wadaa inuu magacaan noqdo. Boqortooyaduna waxaa sal u ah inaan kaga hadalno aas-aaska 7-kii boqortooyadii boqor Maxamuud Xawaadane oo buddigu ahaa silsiladda saldanada beelaha Majeerteen. Inta marka aanan u gelin 7-kaasi, waxaa inoogu xigi doono isla 7-ka Maxamuud Saleeman isaguna sidoo kale saasan u wadi doonaa hadduu ilaah iraado oo waqtiga uu inagu sumo barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid musalsala. Sababaha keenay in ay sildanadaasi la yagleelo ama ay dhisanto ayaan marka hore isdul taagi doonaa si aan waqtiga uga faa'iidaysto. Xilliga aynu doonayno inaan dib idinku yiri celiyo ama aynu doonayno inaanu fahanno ayaa waxay tahay kadib burburkii saldanadii weyneyd ee Adal Empire, bulshadii Soomaaliyeed san hore u sheegnay waxay u kala hayaameen afar jiho. Afartaas jiho oo kala ah qoladii webiga dhinaciisa taallay webiga Niilka maanta halka uu ka bilaabdo meesha liyaado Lakabaya oo bartamaha ama waqooyi galbeed ee Ethiopia ah, waxay u hayaameen dhulka maanta loo yaqaan Eritrea, Central Africa iyo waddanka loo yaqaan Chad. Qaybna waxay degtay Suudaan dhinaceeda Eritrea la wadaagta. Qayb waxay u hayaameen koonfurta Ethiopia, dhulka maanta loo yaqaan Dadabub Isbooj ama koonfurta Ethiopia ama shucubta Ethiopia. Qaybna waxay u hayaameen buuraleyda iyo gobollada waqooyi ilaa iyo gobollada bari oo ay badda soo celisay. Qaybna waxay aadeen dhulka hoose ee Dooy iyo Kafar ee ah koonfurta Soomaaliya. Saldanadan dadka yagleelay waxay qayb ka ahaayeen dadkii u hayaamay gobollada bari ee maanta loo yaqaano waqooyi bari iyo Nugaal iyo Sanaag. Waxaa muhiim inoo ah inaynu fahanno bulshada Soomaaliyeed. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxa uu leeyahay taariikh milgoon oo habboon in bulshada lala wadaago. Qabiilku waxa uu leeyahay dhinac taban iyo dhinac togan, negative iyo positive ayuu leeyahay. Mar walba inagu waxaynu sare u qaadnaa ama aynu ka hadalnaa ama aynu ka sheekaynaa negative-ka qabiilka, laakiin qabiilku waxa uu leeyahay waxyaabo badan isaga hor u sheega oo milgoon, kuwaas oo ah taariikh, suuriyo, magangashi ama magangelyo, iyo gacal iyo xigaalo oo ah wax soo jireen oo bulshada Soomaalida lahayd. Marka dadka qaar baa marka laga hadlo beelaha taariikhdooda, yacni ku oranaya reer hebel buu hebel taariikhdiisi ka hadlay, saas maaha. Taariikhdu waynu wada leenahay, wax kasta oo wanaagsan waynu wada leenahay, laakiin waxa xun ninkeeda iska leh, sheyga xun qofkeeda leh, waxa wanaagsanse waynu wada leenahay, sababtoo ah waa magac baa inaga wada dhexeeyo. Waxaan doonayaa marka inaan fahanno beelihii u hayaamay dhinacaasi oo beelo fara badan ahaa ayaan qayb ka soo qaadanayaa si aynu barnaamijkeena aynu inooga baahin aynu isdul taagno xilligii abaanduulihii Soomaaliyeed ee la oran jiray Harti Koombe.
harti koonba waxa uu qayb ka ahaa abaan duulayaashii dhinacaasi inta badan weerarka yacni ku ekeeyey ama markii ay nimankii gaala la oran jiray ay iyagu iyo xabashi oo ishuwan markaynu soomaali jabtay waxaynu ka hadleynaa waa jabkii soomaaliyeed ee afraad ee imaamka kadib ee la kala gurtay ee nin walba uu dhinac u hayaamay waxa uu qayb ka ahaa abaan duulayaashaasi rag iyaguna jiraan harti marka laga hadlayo eray bixinta ayaa mar walba waayo barnaamijku wuxuu isugu jiraa taariikh iyo sooyaal isku sidkan iyo eray bixinno erayga harti marka laga hadlayo eray ahaan markaynu af soomaaliga hore ku fasirayno waxa uu noqonayaa waa nin buuxa oo kaamil ah oo quwad iyo awood iyo da iyo garasho iyo maanba u buuxa waxaan uu la dhigaal yahay ama uu la micno yahay erayga loo yaqaano afka mayga lagu yidhaahdo lang ama magal saddexda magac magal iyo lang iyo harti saddexdaba bulshooyinka ballaaran ee digil iyo mirifle way adeegsadaan waana isku micno marka qofku marka uu gaashaanqaadka ka baxo uu golojoogga dhaafo uu geed joog noqdo oo uu garaadka noqdo waa markaa marka uu lang ama magal ama harti uu noqonayo waayo waa marka uu buuxo oo afartanka inta galo tababarkii iyo layligii iyo awooddii iyo kaskii iyo maankiina uu u buuxo ayaa la yidhaahdaa marka banduulahaasi waxa uu qaaday dagaalo badan oo uu la galay xabashida iyagoo dib baan dhigan doonaa laakiin waa inaga guudmar uu maanta inaan hadduu ilaah yidhaahdo aanu arrinta aan dulmarno waxaa kale oo doonayaa iyagan inaan xuso erayadan soo socda oo ah aawe iyo wabeeneeye oo ah bu'da ama qarada loo kala saaro haamaha beesha ma jirtin awe iyo noolays labadaasba eray bixintooda markii laga hadlayo xagga ciidamada waxay qiimo ahaan ugu ku fadhiyaan waa abaanduulayaal adag oo jirid adag oo wata horumo ciidameed noolays isaguna waxaa loo adeegsadaa ciidanku marka uu jabo ciidanka marka uu jabo oo uu firxado waxaa jira rag shaaribka geedaha ku xidha oo dib u yagleela ciidamadii oo dib u soo aruuriya oo tababar culus cusub u sameeya oo farda shaaximan oo cusub u dhiiba oo warmaha iyo qolxadkii hootooyinka u diyaariya raggaasna waxaa la yidhahdaa noolays oo noolaysku markii dambe dadka soomaaliyeed waxay u adeegsanayeen dabku marka uu jabo dabka marka uu jabo oo uu gamaaro waxaa jira qori xulad la yidhaahdo oo dabka la reebto dabka inta kalena waa la aasaa si uuna dee dhib u keenin qorigaasi ayaa marka la dib la doonayo in wax loo karsado ayaa lasoo saaray dabana xaabada la saaraa dabadna xaabada halkaas bul ku tiraahdaa qorigaas waxaa la yidhahdaa noolays marka labadaa erayba mar haddii dabkiina uu dee dib u nooleynayo ciidamadii iyo firxadkii dadka jabin dib u nooleynayo magacaas wuxuu ahaa magac marka martalo weyn ku leh bulshada soomaaliyeed awe marka waan soo sheegay noolaysna waan ka hadlay waxaa jiro yacni dadkan haddaan ka hadlayo ama magacdan aan ka hadlayo waa magac beeleed waana inoo muhiim inaynu fahno awowayaasheen magacdii ay la baxeen ama ay lahaayeen micnaha iyo qarada ay ugu fadhiyeen inkastoo magac carbeedku uu ina barabixiyey oo uu meesha ka saaray qiimihii iyo magacdii ay bulshada soomaaliyeed lahaayeen haddana waa inaynu fahno af soomaaligii hore erayadani waxa loo adeegsanayay waxaa kaloon soo qaadanayaa magaca la yidhaahdo ama beesha maanta ku xardhan gobolada degan puntland ee dishiishle iyaguna magac ahaantooda markaan af soomaaliga hore ku baaray waxa uu yahay dashiishle wuxuu asna u taagnaa dagaalyahanadaasi markaasi ahaa kuwa yacni dagaalkooga meelaha ay galaan sida uu xataa markuu ka hadlayo fatuuxul xabash markuu carab faqiih ka hadlayo meelaha bariga ka yimid ee dagaaladii ku jiray yacni buugga fatuuxul xabash markuu ka hadlayo waxa uu ku sheegayay dadkaas inay yihiin dad dagaalka aad ugu baas oo dagaalka aad khatar ugu ah marka iyaguna waxa uu aray bixinta aan helnay af soomaaliga hore uu ku sheegayaa inay yihiin dad dagaalyahana ah oo dagaalkoogu uu yahay kuwa laga oo-ay waxaa jira beel kale oo la yidhaahdo libingashe ogsoonow ila soco waxaan weli dul taaganahay inaan
erey bixinta magacda awooyaasheen ama dadkeenii soomaaliyeed hore aynu qaar aynu fahanno sababaha oo la baxayeen haddana iyagoo beela ah waa noo muhiim inaynu baranno beel kasta oo soomaaliyeed magaceeda ama martabadeeda inaan barno inoo muhiim waxaa jiro magac kale ama beel magaceed oo layihahda Libin Gashe oo dadka ee qaar maanta ugu yeedhaan Liban Gashe. Libin Gashe sida aad ka arkaysaan waa laba weedhood oo isku sidkan, waa Libin iyo Gashe. Waxa weeyaan waa kii Libinta ku qasbay guusha, waa kii ku qasbay cadowga, waa kii guusha cadowga ku qasbay ee Libinta geliyey, dabadeedna sidaa kaga adkaaday. Waxaa jira magac kale oo isagana magac beeleed ah oo la yidhaahdo Geesi Guule. Geesi Guule isaguna waa laba weerood oo lasu sidkay, waa Geesi Guule. Geesi waad garanaa waa ninka halyeega ee geesiga, guulena waxaa loo adeegsadaa wax la guulguulo, la camtiyey, la baqdin geliyo, laga dul yimaado, laga guuleysto, intaba waa loo adeegsan karaa. Oo guule meelo badan marka af Soomaaliga hore aad eegayso siyaabo badan ayuu u fasirmayaa, laakiin hadba weedha hore ama magaca hore ee ka horeeya ayuu martabad ahaan muunaynayaa ama qurxinayaa. Marka magaca ka horeeya ayaa markaasi uu qaadanayaa ujeeddada laga leeyahay. Geesi Guule isaguna sida aad ka arkaysaan wuxuu u taagan yahay inuu guulo ama uu ka hor yimaado ama uu ka baqso ama uuba celiyo dadkii geesiyada sheeganayay ee fardaha watay ee shaaxina dagaal yahanada sheeganayay ee meelo fog ee Abisiniya meesha doonaa ka yimid dadka ka imanayay ayuu wadaacay ugu dhow diiday. Inta markaan ka imaado inta aan barnaamijkayga u sii gelin gundhigiisa, iyadana waxaan isdul taagayaa duriyadii Udbalaag oo ahayd mid ka mid ah afooyinkii Abanduule Hartikombe. Hartikombe waxaa taariikhdu xusaysaa inuu guursaday laba dumar lahaa, midna ay ahayd haweeneyda imika aan sheegay ee Udbalaag, midna ay ahayd Xaawati Macad. Waana sida ilma harti ay bahaha u kala yihiin oo la yidhaahdo Da Shiishle iyo Axmed Saciid oo dhulbahantaa, iyagu waa isku bax waata la yidhaahdo oo Xaawati Macad ayaa dhashay. Inta kalena waxaa dhashay Udbalaag waata la yidhaahdo. Udbalaag haweeneydaasi qof caynkee ayay ahayd markaan odayaasha iyo taariikhda inta badan baaray ilaa iyo dhinaca Ethiopia kasoo baaray magaca. Oo dee muhiim tahay marka aad taariikhda baarayso dagaalka Soomaaliyeed ama dhulka maanta aan deganahay ee naloo soo riixay, haddaad cilmi baarista ka weydo waa in aad wadamada jaarka aad dib ugu noqoto. Waayo dhulkeennii oo taariikhdeennii iyo magacdeennii iyo martabadeennii ku aasnayd waa dhulka aynu kasoo guurnay ee maanta Ethiopia loo yaqaano. Xagga markaa aan ka eegay marka Udbalaag iyaduna ilaa iyo dagaalka maanta dhulka Axmarada ayaan dib u eegay. Waa laba weedhood Udbalaag iyadoo lafteeda marka haweeneydaas magaceeda laga hadlayo. Haweeneydu waxay ahayd qof hanti badan Ilaahay siiyey, qaab dhigaal iyo qaab joogsi iyo golo joogsi qurux badan leh, leh haybad iyo martabad. Reerka marka iyada ay ka dhalatay saldanad ahaan ay ka dhalatay oo dad qani ahaa, reerkii magacoogii dhabta ah waan ku raad joogaa. Waxaan helay magacyo badan iyo qabaailo badan ayaan soo helay, laakiin waxa weeye weli daraasad baa igu dhiman. Udbalaag waxay ahayd haweeney hodan ah, ku guurto sida la sheego ilaa 7 ilaa 8 awr oo mid waliba uu agab gooni ah u wado, oo dahabkeeda iyo xariirtana qaar wadaan, qaar dahabku wadaan, qaar dharkooda dharkeeda wadaan, qaar gasiinka u wadaan, ayay ahay qaar dee maxalliyada biyihii ay u wadaan. Afka markaa gobollada iminka la isku yidhaahdo koonfurta Ethiopia marka aynu galno, Udbalaag ereyga lacag, inta aynu soo bixin lacagta waxa currency-ga loo yaqaano, inta aysan soo bixin ereyga lacag wuxuu ahaa erey ammaanan oo weliba hablaha lagu ammaano ayuu ahaan jiray, oo waxaa lagu aron jiray waxaa jiray hablaha qaar la yiraahdo indha lacag iyo kor dahab. Marka dahabka iyo lacagtu wuxuu ahaa waxyaaba gabdhaha lagu ammaano. Udbana wuxuu ahaa qof wax kulansaday oo qaab dhigaal leh, oo sida udubka u sulsuman, sida udubka u sisiman aan iraahdo ayuu ahaa. Marka waa laba weedhood ku daray
midna waa magac martabeedkii iyo qaabkii uu qofkii ilaahay u abuuray, midna waxa weeye waa hantidii lagu ammaanayay qofkan ay kulansatay weeyaan. Marka way badan yihiin waxyaabaha aan marka halkan ku hayo. Si aan uga sii gudubno barnaamijkeenana, waxaan doonaya inaan soo koobo si oo qaybaha dambe rag kale oo aan la sugayo si ay qayb uga noqdaan. Waxaan ku siqayaa marka hadduu ilaah yidhaahdo qaybtan kale oo iyaduna xaawatimacad, oo iyaduna haweene labada haweeneed maadaama aan dul taagnaa, xaawatimacad iyadu laba reerood ayaa laygu sheegay, inkastoo reer loo badinayo. Waxaa la yidhi waa reerka la yidhaahdo Xabar Yuunis ayay dadku qaar u badinayaan, qaybna waxay leeyihiin waa beesha Carab, labaduba waa reer Sheekh Saxaab. Xaawatimacad sababta loogu bixiyey kolkan iyadan cilmi baaristeeda sameeyey, odayaasha iyo odayaasha guunka iyo dee haweenka yani waayeelka waayeelkana dee taariikhda yaqaanaan weydiiyey, waxaa lii sheegay inay lahayd timo blonda ah oo timo cad inay lahayd oo nooca blondada loo yaqaano maanta. Timaha blondaduna waxay ahaayeen dee timo degalkeena marka laga hadlayo ku cusub, oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa timo madow yihiin. Marka waxay noqotay haweeney kan timo duwan bulshadii ay la nooleen ama dee ooridii kale ee lala qabay ayay ka qaab duwanaatay, bulshadiina way ka qaab duwaneen. Marka dadkeennu waxa ku cusub in ayay u yeelaan qurux iyo wax qayaran iyo quruxba waxay doonta ha noqoto in ayaa loo yeelaa. Marka xaawa timo cad iyaduna waxay ahayd qof timo cad, dabadeedna meelaha qaar dadku magac kale ugu yeerayeen, laakiin magacdu qaar waa kuwo lagala masuugayo quruxda qofka, waa lagala masuugayaa, waa loo quuri waayey. Marka waxa wanaagsan ayuun baynu faafinaynaa, wixii dacaayad ah ama xun cidna uma taqaanaa yacni faafin mayno. Saan hore u sheegay, qabaa'ilada Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dadka magacooga iyo martabadooda uu dhulkani uu ku fadhiyey nana soo gaarsiiyey inaan maanta ku faano. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed qiimo ayuu dhinacina ka leeyahay, laakiin shakhsiyaadka xun ee qabyaaladaysan ee foosha xun, kuwaasi qabiiladu ma matalaan. Marka buuda barnaamijkeena wuxuu qayb ka yahay inaynu iba furno ama daahfurno qiimaha qabaa'ilada Soomaalida iyo taariikhdoodu ay inoo leedahay. Haddaan halkaa kaga baxo, marka haweeney labada haweeneyda xaawatimacad iyo udbalacag oo ahaa orihii abaanduule Harti Koombe, aan halkaa kaga baxo magacdii martabeedkii aanu kasoo hadalnayn aanu halkaa uga baxo, waxaa jira isla reerkaasa ku jira majirteen qaybaha sare, reerka la yidhaahdo Ummad Nabi iyo Nabi Door. Ummad Nabi iyo Nabi Door xilliga ay ka guureen galbeedka, iyaguna qayb dambaanu ka sheegi doonaa sida ay u baxeen iyo qaabka ay halkaa deegaanada ku tageenna dib dambe ayaynu ka sheegi doonaa. Laakiin Nabi Door magacaasi waxa uu maanta ku haray ama uu dee dadkii ay ood wadaagta iyo walaalaha iyo dhiig wadaagta ahaayeen ay joogaan, qaybna waxay degan yihiin galbeedka, qayb waxay degan yihiin gobolka Awdal oo Nabi Door ah, qaybna waxay degan yihiin deegaanka dhulka beesha Gurgure nawaaxiga Tiradhaba, qaybna waxay degan yihiin gudaha hoose ee gobolka Baali maanta loo yaqaano. Nabi Door marka afarta qaybood ayay qaybna gobolada bari u qabatay, qaybna Awdal, qaybna nawaaxiga Tiradhaba, qaybna ay degan yihiin meesha la yidhaahdo gobolka Baali. Ummad Nabi iyadu qaar baa dhulka Harar maanta loo yaqaano ama dadka harariinta qayb ka ah, qaybna waxay jiraan koonfurta hoose ee Soomaaliya dhulka Jubbooyinka. Magacoogii iyo martabadoodina waa uu isbedelay, laakiin beelaha qaarkood magacoogu weli martabadii ama magacii ereebixintii sidibay u wataan. Barnaamijkeenii aan ugu magac darnay boqortooyada kaaha baray RRTC oo intaynan u gelin sabanka aan ka sheekeynayno boqortooyadaasi ayaa inala dheeraatay. Marka qaybta labaad oo aan arar lahayn ayaan waxaanu kusii daahfuri doonaa qaabkii loo yagleelay saldanadaasi iminka aan ka hadlayno, maanta ka dhisan gobolada Puntland oo ay ku abtirsadaan beesha Majeerteen. barnaamijka waxaa idiin qaada dhigay anigoo Suxufi Abrone. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan qaybteenna emailka oo ah iro@gmail.com. subscribe si aad u hesho waxyaaba badan oo aad u jeel qabto, lana wadaag asxaabtaada wax kasta oo wanaagsan oo aan bulshada ka soo tabinno oo aan idinkan idiin soo tabinno.
la wadaag bulshadaada si aynu u noqono dad walaalnimadooda iyo ehelnimadooda abtinimadooda ilmadeernimadooda ilaashada meel noogu soo wada jeesta cadowga u soo hiliilayo inuu meesha ka saaro taariikhda iyo dhaqanka iyo hiddaha suuban ee soomaaliyeed iyo weliba degalka aynu ka dhaxalnay awowyaasheen. Waa Brown mar kale idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.